habeen walba 2 saac oo go'a fiidiyo cusub ayaan soo dhignaa. Subscribe saar oo beelka furusa aysan kuu dhaafin. Guriga gacan ku dhiiglaha faaska ee magaalada Villiska gobolka Iowa waa goob dalxiis caan ku ah ugaarsadayaasha cirfiidyada iyo kuwa jecel naxdinta si isku mid ah ay u aadaan. Goobta dil argagaxli oo aan la xalin weli ayaa ka dhacay 1912 oo 6 caruur ah iyo 2 qof oo waaweyn ayaa naftooda ku waayey, oo madaxooda ayaa waxaa lagu burburiyey faas oo waxaa geystay dembiilihii oo aan weli la soo qaban. Guriga ayaa waxaa la iibsaday 1994, waxaana lagu soo celiyey xaaladiisii 1912, loona beddelay goob dalxiis ah. Waxay ku kacaysaa $428 habeenkiiba in lagu nagaado guriga duugga ah, oo halkaas booqdayaashu had iyo jeer soo sheegaan khibradaha aan caadiga ahayn ee la yaabka ah, sida aragtida nin sita faas oo dhex wareegaya hoolalka ama qaylada caruurta oo daciif ah. Laakiin bishii November ee 2014, ugaarsiga ayaa ugu rogmay mugdi. Robert Stephen Larson, oo jiray 77 sano oo degan goob magaalada Rhinelander iyo gobolka Wisconsin, ayaa ku maqnaa booqasho caadi ah oo magaalada saaxiibadiisii asaga ay u soo aadeen madadaalo. Markii naxdinta dhabta ah ay dhacday, xafiiska ciidanka ee ku yaala magaaladaas ayaa wax u sheegay Larson inuu asaga isdilay oo dhaawac isgaarsiiyey marka ay u dhoweyd 6 saac iyo 45 daqiiqo, taas oo ah isla waqtigaas dilkii faaska ee 1912 ka bilaabmay guriga. Larson waa uu kasoo kabsaday dhaawacii uu qabay, laakiin weligiis si cad ma ugusan uga hadlin wixii ka dhacay habeenkaas guriga. Martha Lynn, oo ah ninkii gurigaas leh, ayaa xaaladdu ku xumaatay oo aan hadlay. Waxa uuna yidhi waa caanbixin, laakiin ma aha caanbixin uu qof rabi lahaa inuu gurigiisa helo, mana doonayo qof walba oo imaanayo inuu aamino. Waxaa kusoo gaaray sidii wixii gaaray Larson. Ilaa haddana guriga waa u furan yahay oo suuqa ayuu ku jiraa, welina $428 ayuu ku yaalaa suuqa. Fiidiyoga caawana halkan ayuu ku egyahay. Haddii aad ka heshay like saar, haddii aad sheekooyin sidaan oo kale ah oo aad jeceshahayna, channelka subscribe saar oo beelka furo si ay u noqotid dadka ugu horreeya u soo gaara fiidiyoga. Bye bye.